asalaamuulaahi As caleykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacan u wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xilyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa kamid ka -la um a xogtii ugu -e dambeysay dagaalamayaal katirsan ururka al-shabaab oo lalaayay iyo deegaano muhiim a oo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka la wareegeen nin qaraxyo uu sameyn jiray ururka al-shabaab una aasi jiray oo xukun adag ay ku riday maxkamadda ciidanka xoogga dalka shirkadhan ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ka furmay mar kale magaalada baydhaba iyo cabsi xooggan oo jirta kenya oo soo faragelisay wada hadallada la doonayo inay dhex maraan dowladda federaalk soomaaliya iyo somalilan sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey digniin amni oo qaraxyo oo laga soo saaray magaalada muqdisho iyo amniga villa soomaaliya oo aada loo adkeeyay muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso canalkeena nagu soo biir subscribe dheh gambaleelka furo like share iyo qaybta commenti-ga in fikirkaaga aad inagu reybtanaha naga ilaabin horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga lyke dheh muuqaalka garoubyada whatsappa iyo facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa wama waa habeennimo ay sii baxayso isniin talaada ayaa soo galaysa taariikhduna waxy ku beegan tahay labaiyo tobanka bisha decembar sanadka labada kun iyo labayo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda al-shabaab ayaa la laayay kuwo kalena gacanta ayaa lagu dhigay iyadoo hub laga furtay deegaanana lagala wareegay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macwiisleyda ayaa deegaano hor leh kala wareegay kooxda al-shabaab kadib howlgallo kala duwan oo ka dhacay shabeellaha dhexe hiiraan iyo baay wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen deegaanka alkowthar oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe halkaas oo ay isku urursanayeen kooxda oo ay doonayeen in weerar ay uga soo qaadaan aadan yabaal taliyaha ciidanka xoogga dalka genaraal odawaa yuusuf raagi ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ay dhowr jiho ka weerareen deegaankaas oo ah mid istaraatiiji ah waxaana ku sugnaa xubnihii al-shabaab ee toddobaad ka hor laga saaray aadan yabaal udaba ayaa sidoo kale sheegay in howlgalada ay sii socon doonaan ujeedkooduna uu yahay in kooxda laga saaro guud ahaanba gobolka shabeellaha dhexe dhinaca kale ciidamada dowlada iyo kuwa la magac baxay dib u xoreynta deeegaanka ayaa howlgalo culus ka sameeyay gobolka hiiraan gaar ahaan jiinka webiga deegaano dhaca ciidamada huwanta ayaa qabsaday deegaanka xamiir gaab oo dhinaca gobolka hiiraan ah dhacana inta u dhexaysa degmooyinka buulo burda de iojalalaqsi oo ka wada tirsan gobolkaasi hiiraan ee bartamaha soomaaliya ku yaala sidoo kale ciidamada militariga soomaaliya ee ku sugan koonfur galbeed ayaa iyaguna maanta dib u qabsaday goofgaduud buuray halkaas oo toddobaad ka hor ay dagaal kula wareegeen kooxdan kadib markii ay weerar kusoo qaadeen deegaankaas ciidamadana dib ayay uga soo gurteen ilo deegaanka ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan halkaasi waxayna saraakiisha dhankooda sheegeen inay ka hortegayaan weeraro kale oo kooxdaasi uga yimaada muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka waxay guulo is dabajoog a ka gaarayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka deegaano kooxdan ugu jirtay gacantooda in ka koha badan toban sano waxaana deegaanadan qaar ay ahaayeen kuwo aada istraatiiji u ah oo ay dowladda ka fikiraysay sidii looga saari lahaa hasaati kaartooyin siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo la jeexay ayaa looga adkaaday guud ahaanba deegaanadii ay gacanta ku hayeen kooxdan dad badanna ay ku dhibaateen jireen maxkamada darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun adag ku riday cabdulaahi cabdi muuse jimcaale oo ku magacdheer sharmaarke kaas oo lagu helay inuu ka tirsan yahay kooxda shabaab maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in ninkan da da uu al-shabaab u qaabilsanaa aasida qaraxyada miinooyinka islamarkaana uu aasay ilaa iyo todoba miino kuwaas oo uu ku qaraxiyey wadada buufow bacaad jidka janaale iyowadada sabiib iyo caanoole ee gobolka shabeellada hoose cabdulaahi ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay isaga oo dhaawaca kadib markii uu isku dayay in uu miino ka bixiyo wadada sabiib iyo caanoole markii uu waayay cid soo marta waxa uuna ka dhaawacmay gacanta iyo lugta bowdada midig sida ay sheegeen saraakiishii maxkamada caddaynta horkeenay ninkan ayaa sheegay inuu al-shabaab ku biiray labada kun iyo tobankii xili shan iyo toban jir a u ahaa wuxuuna tababar ku qaatay tuulada doolaale oo ka tirsan gobolka baay tababarkii markii uu usoo dhammaaday waxaa loo wareejiyey sanadkii labada kun io lix iyo tobankii qeybta qaraxyada waxaana la baray qaabka loo fuliyo loona isticmaalo miinooyinka wuxuuna mushaar ahaan u qaadan jiray laba boqol oo dolar bishii agosto dabayaaqadeedii sanadkan ayaa lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida isla xiligaas xabsiga dhexe ayaa loo diray si uu xukunka u sugo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada oo codsaday dacwad qaadista sarkaalkan ka tirsan kooxdaas ayaa sheegay in ninkan cadeymaha lagu hayo ay yihiin kuwo cadcad islamarkaana xabsi daa-in ayuu mutaystay maxkamadda ayaa xoojisay dagaalka ay kula jirto guud ahaanba kooxdan amniga villa soomaaliya ayaa aada loo adkeeyay xili ay soo baxayaan warar sheegaya in weeraro ay kusoo wajahan yihiin muqdisho villa soomaaliyana ay qeyb ka tahay meelaha lala damacsan yahay weeraradaasixalane waxaa ka soo baxay war aan wanaagsaneyn oo ku saabsan inta udhexaysa kilomiter foor ilaaiyo banaadir in qaraxyo ay ka dhici karaan kooxda al-shabaabna weeraro aargudasho ah ay diyaariyeen sidaa daraadeedna loo baahan yahay in la feejignaado waxaana fariintan loo diray dadka u shaqeeya u n-k ee soomaalida iyo ajaaniibta ah ee xalana inta badan ku sugan iyadoo warkan durbadiiba dhiilo uu ku abuuray dadka caasimada gaar ahaan dhiilada ugu weyn waxaa laga dareemayaa agagaarka madaxtooyada soomaaliya oo ciidamada ay feejigan yihiin baabuurta madaxda ayaa qaar badan oo kamid a la baaraya shacabka wadada mariya ayaa su-aalo la weydiinayaa iyadoo marba marka ka dambeysa ammaanka lasii adkeynayo tobabaatankii bishii aynu kasoo gudubnay ee nofembar waxaa kooxda al-shabaab weerar ay ka fuliyeen xayndaabka villa somaalia hotel villa rosa oo aan ka fogeyn guriga madaxweynaha halkaas oo sideed qofood ay ku dhinteen oo ay qeyb ka yihiin kuwii weerarka soo qaaday iyadoona wixii weerarkaas ka dambeeyey la baarayi mas-uuliyiinta dowladda ay ka gudbaya jakboyntyada laga waardiyeyo villa soomaaliya bartilmaameedka weerarkan si cad uma muuqdo laakiin waxaa la sheegay in xarumo muhiim ah oo dowlada soomaaliya ay leedahay lala eegan doono ugu dambeyntiina dowlada kenya waxay soo faragelisay wadahadalka dhex maraya soomaaliya iyo somalilan la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka kenya munike juma ayaa shaacisay in dowlada kenya ay soo dhaweyneyso sida dowlada federaalk soomaaliya iyo somalilan ay uga go-an tahay inay sii ambaqaadaan wadahadaladooda munike juma ayaa sidoo kale qoraal ay barteeda weirarka ku baahisay ku sheegtay in hogaamiyyaasha labada dhinac ay ku heshiiyeen ama isku raaceen in dib loo bilaabo hanaanka dib u heshiisiinta waxaan soo dhaweyneynaa sida ay uga go-an tahay dhammaan dhinacyada in ay sii wadaan wadahadalada nabada waarta sideedii desembar hogceemiyaasha soomaaliya iyo somalilan waxay ku heshiiyeen dib u furida hanaanka dib u heshiisiinta ayey tiri muniika inkastoo labada dhinac ogol yihiin dib in loo bilaabo wadahadalada muddada badan hakadka ku jiray haseyeeshee waxaa jira sharuudo ay somalilan ku xirtay in miiska wadahadalka mar kale ay soo fariisato somalilan waxay ku adkeysaneysaa hanaan iyo laba dowladood ahaan inay u dhaqmaan sidoo kale waxyaabaha kale ee lahayo waxaa kamid a in somalilan ay dooneyso in qoondada beesha caalamka ay ka helayso aan loosoo marsiinin dhinaca dowlada federaalk soomaaliya oo iyagu si toosa ay u helaan أري ما هذا؟ حسن شق محمود استجوب مرايكك كقصة أو صعدالكم رأيي والشعب كقادة إن لا أقبل دون وحكة أو دعوة يا في لكن وحيم مشاريع الصومال لان وقحرا دولة فدرال الصوماليا لا فضيدين دONO. وهذا لذا أين الأأمن سينه أنت الصومال لان أيس قاركتو؟ دلك ماذا بنان الصوماليا؟ قد برنامج الصوماليا في muuqaalkan kanxigay intaan dib uga kulmi doono nabadgelyo